xarunta dhaqanka ee Hargeysa waa ay 15 jirsato waxa ka soo wareegay markii la aasaasay 15 sanadood bandhigga buugaagta caalamiga ee carwada Hargeysa International Book Fair ee sanadkan ayaa waxay isugu jirtay laba mid lagu xuseeyay sanad gurada 15aad ee ka soo wareegtay aasaaska xarunta dhaqanka Hargeysa iyo waliba bandhigga buugaagta caalamiga ahaa waxaana ka soo qayb galay wufood kala duwan oo ka kala timid dhammaan ba caalamka iyo dunida meelaha kala duwan Jaamac Muuse Jaamac waa gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa waxa uu ka warramayaa maalintii la aasaasay iyo maanta oo ay 15 jirsatay faraqa u dhaxeeya xarunta dhaqanka Hargeysa bandhigga ugu horeeyay la sameeyay waxay yimid 200 oo qof qiyaasti waxa kale oo yimid xiiso lahaa tirada buugaagta ah ee af Soomaali ku qoran sanadkii ka horeeyay 2007 ayaa waxaa naloo diray in dadka Scandinavianka ee af Soomaaliga ku hadlay ee dadka second generation ka la yiraahdo ee originkoodu maxaa ka soo jeeda maaragtay ummada qoomiyadda Soomaalida in loo dhigo library-yada buugaag af Soomaali ku qoran baaritaan baan u sameeyay 129 buug ayaa wax allaaliye wax jiray ee la arki karay ahaayeen 129 volume waana ummad 16 milyan ahba afkan ku hadasha maalinta taas ay ahayd maanta hadii ay 200 qof yimaadeen sanadkii dhaweeyd waxay yimid 12,000 oo qof ayaa lixdii cishe soo galay marka farqiga u dhaxeeya wad arkaysa farqiga kale u dhaxeeya waxa weeyaan ma aha inay guushaas bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa leedahay laakiin inta buug ee la qoray ee la daabacay hadday maalinta 129 kaliya ahayd labada buug fari inta u dhaxaysa buugaagta Hargeysa lagu daabacay oo kaliya ayaa 121 bal hadda eeg marka in aan arko aniga oo nool wixii ku bilaabmay iyada oo dhulka laga soo aasaasay ay maanta halkaa marayso waa wax ilaahay loogu mahadnaqaa maan filinay halkaa gaadho laakiin waxaan ku kalsoonahay oo igu farax weyn anigu maanta waan ka ritaar guriga shaqada hawlo kalaan gacanta ku hayaa waxa igu taabtay waxa weeyaan dhalinyaradii iyagu caruur ah oo gacanta lahayo bandhiggan bilaabay inay qayb ka noqdaan inay maanta madax ka yihiin xarunta inay bandhigii buugaageed oo meel kasta ka furan oo ma aha gobollada Soomaaliland oo keliya inta ka baxsan dhulka Soomaalidu degto inta ka baxsan geeska Afrika ilaa iyo inta Malawi laga gaadhayo in bandhigyo la halmaalo kuwan oo kale ay ku faafeen waa runtii wax aad ii farax gelinaya manaan filayn maalinta 15-kii sano wixii loo soo marayna farxad fara badan bay lahayd dabcan daal fara badan way lahayd shaqo fara badan way lahayd laakiin waxaan u malaynayaa guul aad iyo aad weyn inuu joogno Professor Ahmed Ismaaciil Samatar Professor Aadan Ismaaciil Xasan iyo waliba Maxamuud Sheekh Dalmar ayaa waxa ay ka hadlayaan xarunta dhaqanka Hargeysa 15 jirsatay waxay Soomaaliland ku soo kordhisay 15 sano. Soo kordhisay waxa weeye runtii dhaqanka akhriska iyo qorida oo ay waxaynu tartay dad badan oo afkaartoodu ay kala duwan yihiin waa isu keentay culimada waaweyn ee haddii Alla ku roo yahay dhinac walba ah ee qoyahanada ah oo ay isu keentay waa laga yaabaa dad badan oo afkaarahoodu ay kala duwan yihiin in la isugu yimaado laakiin waxaa la dhihi ikhtilaafu ra'yi laa yufsidu lilqadiyati laa yufsidu lilwuddi qadiya oo macnaheedu yahay in la kala aragti duwanaada yacni kalgacalka iyo israbidda iyo wada socodka waxba uba dhinto marka waxa weeyaan dhalinyaro badan oo maalinka ku arkaa aan isleeyahay haddii aanay xaruntu maaragtay jirin ama aanay ku xidhnayn fikriyan iyo si walba u dayacmi lahaayeen marka waxay ku soo kordhisay Soomaaliland 15 sannadood fagaarada la isku weydaarsado ra'yi laga doodayo arrimaha waaweyn ina horyaala laga doodayo waa kow waxa kaloo soo kordhisay in la isku dayo uu sii dhimanayaaba ah in la soo nooleeyo oo kor loo soo qaado hidihii iyo dhaqankii dadka Soomaalidu ay lahaayeen ya amba afka ka hadlaan oo gabay iyo buraanbur iyo hees iyo riwaayad ha noqoto amba gacanta waxa ku qoraan afkay doonaan ha ku qoraan taasina dadaal xoog leh ayaa la geliyay kor bay soo qaaday dad aan saqaafad lahayna xoolaha kama duwana xooluhuba way nool yihiin soo dad kama duwana laakiin dadku waxay xoolaha kaga duwan yihiin culture inay saqaafad abuuraan xarunta dhaqanku Soomaaliland waxay ku soo kordhisay aniga aragtideyda waxyaalo badan oo faa'iido waxa kamid ah waxay u sahashay dadka qoraayada ahi inay Soomaaliland ama ajnabi ha noqdaan ama ku gudaha ha noqdaan isu yimaadaan
aqoonsiga wadaarsi sameeyaan bugaagta lagu iibsado la isbarto waxa kale ku soo kordhisay in laga sameeyo sida maanta lecture kan aanu sameeyneyno kale ama panel discussion kan in laga hadlo dad khubaraay inta yimaadaan ay ka hadlaan hadba arrimaha khuseeya dadka noloshooda jaamac muuse jaamac ayaa waxa uu mar kale ka hadlayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee uu gudoomiyaha uu ka yahay waxa ay Soomaaliland ku soo kordhisay 15 ka sanadood Soomaaliland waxay ku soo kordhisay caqabado far badan oo Soomaaliland haystay 30 ka sanadood ba gaar ahaan 15 ka sanad ee u dambeeyay ayay wax ka qabatay waxay ka qabatay waxa kamid ah in ay dhalinyarada Soomaaliland meel isugu yimaadaan ay ku fikiraan oo ay ku sameeyaan hadii ay beedankay leeyahay inay ku doodaan inay helaan laakiin tii ugu muhiimsan waxa weeyaan xarunta dhaqanku waxay isku dayday inay Soomaaliland u furto daaqad daaqadaas oo dhalinyarada Soomaaliland ay aan safri karayn yaan baasaboorka haysanin ee dalan qoysan yahay degan in ay arki karaan adduunyada kale sida ay wax u akhrisato wax ay qorato iyo wuxuu yahay art literature kooda suugaantoodu waxay tahay daaqada mid la mid ah waxay anfacday 15 sanadood in Soomaaliland ka arag adduunyadu ka aragto bandhig caalamiga ah buugaagta Hargeysa oo ka horeeyay xarunta dhaqanka Hargeysa wuxuu u noqday daaqaday ummadu ka aragto inay Soomaaliland meel la yiraahdo oo degan oo nabad ah oo dhalinyaradeedu aanay qori sidanin ee ay qalin sitaan oo dhalinyaradeedu aanay buuq iyo balaayo ku jirin aanay wax kale ku jirin ay ku jiraan dood caafimaad qabta in ummadu doonayso isku tashatay oo doonayso inay jid marto meel ay ka daawato ayay u noqotay xarunta dhaqanka Hargeysa gaar ahaan bandhiga caalamiga ee buugaagta Hargeysa xaruntu way ka ballaarantay dabcan bandhiga laakiin bandhigu waa calanlaha waa calan sidaha mashaariicda xarunta xaruntan dhaqanka ee carwada bandhiga buugaagta Hargeysa International Book Fair ee sanadkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 5,000 oo buug Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa